horta alxamdulillah rabbil caalamiin waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada golaha wakiilada oo runtii maanta xil aada u culus saaray ina ogolaaday inaan shaqadeeda dowladnimo sii wato. Anoo markii horeba haystay magacaabidii madaxweynaha ayay maantana codkii siiyeen, waxaan aada ugu mahadnaqayaa sida sharafsalay xilkaa ii saareen. Anna waxaan Ilaahay ka baryayaa xilkaa culus ummaddii isku raacday inaan hoggaanka u noqdo, in aan dalka iyo dadka iyo ubadka soo koriya mustaqbalkoodaba ku taariikhda lagu xasuusto aan noqdo bidii oo waxqabtaan rajaynaya insha allah. NDB3 wuu socdaa runtii. Maalintan imiday isagoo jooga oo ah xoogaa ay kontraatkii lala galay dadkii khubaradii ajnabiga ahaa oo 2 qof ahaa u dhammaaday ayaan soo gaaray. Dib baan u bilownay rajo weyn waxaan ka qabaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh bisha November dhammaadkeed ilaa December inaan soo bandhigi doono buugga oo aada u weyn oo dhammaan sheegaya baahiyaha qaranka oo dhan xagga horumarka. Runtii go-aanka xukuumaddu qaadateena aad buu fiicnaa. 2012 baa la bilaabay kii koowaad ilaa iyo 17-kii oo 5 sano ahaa koowaad, kalabaadna waxa 17-kii ilaa iyo 22-ka oo loogu talagalay, ka ugu dambeeyana waa kan iminka ee 22-ka ilaa iyo 26-ka. Qorshahaas wuxuu ahaa waxaynu horay u barannay in mashruuc yar oo hay-ad wadato ama qof wato ama socdo unbaa la keeni jiray, dabeedna baahida iyo qorshaha iyo taladaba cidba iska lahayd. Inaguna waxaan ahayn marti soore, dabeedna waxaa laga yaabaa meesha ay doonayaan waxay qabanayaanba wax inoo suubaday inaanay ahaan jirin. Laakiin muddooyinkan dambe waxaa la isla gartay gobolka iyo degmada iyo degaamada kookoobanba in dib loo eego baahidooda, dabadeedna dalkii loo sameeyo wax loo yaqaana priority, halkee ugu baahi badan, maxaynu u baahannahay. Marka annagu runtii waxaan soo saarnay wax la yidhaahdo inay baahida ugu weyn ee dalka haysta ay tahay biyo. Biyahaas baanu ku baaqnay, runtii madaxweynuhu nagu raacay, cid kasta nagu raacday, oo ah inaynu horta dalka biyo laga dirshiyo, ama biyo la qabto ha noqoto dooxida ha la qabto, ama ha noqoto balayo ha la qodo, ama kuwa roobka laga faa'iidaysto, ama kuwa dhulka hoostiisa ku jira ha la soo saaro. Dadkeenna abaaro badan ayaa ku dhacay. Marka inaynu u qorsheyno inaynu abaaraha u adkeysan karno, ku hortegi karno, intaan awoodi karno, dabeedna degaan kasta oo dal ka tirsanna la qaybiyo, dabeedna markaa nidaamka biyaha ama ha noqdaan biyahaan qabannay ama kuwa laga soo saaray dhulka hoostiisa noqotee inaynu u soo saarno. Runtii waanu wadnaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa maalintan soo saarno aynu noqon doono wax lagu farxi doono oo soo baxa bisha December. Ilaahay idinkintaasan cabbiraynaa. Horta waa mashruuca wuu dhammaaday. Waxaana weeyaan warbixin laga diyaariyey dhibaatooyinka ku habsada waqtiyada abaaraha hablaha ayay ahayd baa laga diyaariyey. Mashruuca markay su-aalahaada ka weydiiyeenna hay-ado innaga ah oo xarumahoodu ku yaallaan magaaladeena Hargeysa qaarkood iyo hay-ado ajnabiya wada shaqaynayay, waraysi bay bixiyeen. Waraysigaasi ma ahayn wax ku saabsan Soomaaliland oo keliya, waxaa la waraystay waddamada Itoobiya, waxaa wax laga waraystay waddanka Kenya, waxaa laga waraystay waddanka South Sudan. Marka markii ay Soomaaliland marayeen waxay noo sheegeen, xataa waxay hablihii la wareystay waxay sheegeen dad rajo ku nool ah oo runtii ka qalbi wanaagsan ummadihii kale oo dhanba. Annagu waxaan qabaa hablihiina ammaan baaba loo jeediyey, iyagaana ammaanta keensaday. Waxaa ka mid ahaa 2 hablood baa la wareystay inaan waxay tiri waxbarashadaydii iskuulka ayaan biyo dhaamis maadaama reerkii abaaratimiday roobkiina yaraaday. Maxaa la yidhaha distaniska ama wax intay noo jiray ceelka oo dheer darteed oo ilaa iyo 3 kilomitira ayaan 3 jeer maalintii ka soo dhaamiyaabay tiri. Waxaana rajo ka qabaa maalintuu roobku noo da-o inaan ku noqdo iskuulkaygii. Inanta kalena waxay tiri waan guursaday, waxaan rajaynayaa markaan Ilaahay isoo kala furo ilmaha umulo inaan iskuulka ku noqdo. Marka saasay u warameen, sawiradooda la soo dhigay. Laakiin waraysigii laga waraystay Itoobiya iyo South Sudan ayaa South Sudan gabadha ka waramaysay oo South African ahayd, waxay tiri dadka biyaha iska leh ayaa dumarka qaarkood marka ay habluhu u yimaadaan ta qurux badanna way guursadaan, ta kalena
waxa laga yaabaa inay xiriir hoose la sameystaan saasay yidhaahdeen marka walaal aniga waxaan i xuseynin oo aan kontagiskayga ahayn innaga dalkeenna hor ilaah wada ku weydiinayay ma qof baa biyaha iskale qofna biyo male waa wax ummadda loo wada qodo la wada wadaaga weeyaan marka South Sudan bay ka warantay gabadha Ethiopia waxay tiri waxa laga yaabaa 7 ama 6 kiiloomitir ceelku noo jiro marka loo dhaqaaqo waxa laga yaabaa hablaha yarar ee biyaha dhaaminaya in dhexda dhibaato ku timaado oo marmarka qaarkood niman hororoho dhibaateeyan ay jiraan marka waa suurtagal laakiin inaga halkeenna hablaha baa la wareystay sawirkooda ku dhiganaa darteed ayaa keenay in si khaldan loo fasiro dadkii waxaa laga sheegay iyo tafsiirkaba cidii qortay waan ka heshiinay hay-adihii sawirada bixiyeena waan ka wada hadalnay arrintan waan dhameynay keligay maan gelin waxaa galay ciidanka qaranka galay sirdoonka galay waxaa galay xeeraalinta gashay booliska galay dhammaan waan u dhannayn dabadeedna xeerar baan ka soo saarnay hay-adihiina saasaan kula hadalnay marka waxaan qabaa arrinkaasi wax aflagaada iyo ceeb iyo xumaan ka dhacay ma jiron annagana cid noogan turid iyo jacayl badan ubadkayaga ma jirto ilaa waxaa laga sheegana geeri baanu ku xignaa waka arrintaasi usoo noqnoqonin marka maxaa tallaabaa doonaysa inaad qaadaan ama ma jiraan wax qorshaha ood samaysa haa waan samaynay horta mid baanan xukumi karin midna xukumi karnaa mid lama xukumi karo waxa weeyaan dhaqanka hay-adaha ajnabiga ay leeyihiin innaga dhexdeena waxaa laga yaabaa inaan dhaqan leenahay diineed oo islaamnimo oynu xajinaya laakiin waxaa laga yaabaa hay-adaha gaaladu inay dhaqamo kala wataan waxaanu ku heshiinay marka hay-adihii iyaga xaggiina ahay naga tirsanaa inay markay hawl qabanayaan kastaba inay noo keenaan si aanu uga taxadarno inaanan wax dhibaatii dalkii dadka iyo ubadkeenna iyo hablaheenna iyo cid kastoo dee dalkii inay dhibaato ku soo bixin wayna lala qaateen xeerna waan kala qoron saaxiib maxaa kuu dhacay saaxiib internetka ayaa go'ay saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay waaw wasbiilkiisu fiican saaxiib waad ka heshaysa ma maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa meel kasta joogto telesam internetkeedu waa biyayaa shuban meel walba internetkaas uu kugu shaqeynaya masha allah intaynu halkan fadhino sax yani shaaha cabaynu wada la isticmaali karta waad mahadsantahay ka warran caradi makaa baad aad iyo aad mahadsantahay saax waxaad doonto ku daawo